كلان كانوا يسوق جريس ودوين يكال ورقال الشلح جرتا هالكا يمريان دلالة اللحي لغن بادين طبيلها علاد دوكاقل جرتاي مدينيكي ودن بيدهان لكاتسان قبل كمدوغا ايام مسؤولين كاتسان دولود قبلت كقل مدوغ يبوتلان كاقب قلين مقالادا قال كعيا حرونتا قبل كمدوغا كلان كان اوجيد جيسو اوينا هاسو دوين اللو سمين يي وزيركا وزارة دا عافمات كبوتلان سعيد قرشل ايا وحاقاقب قلي حبنا كاتسان قولها وزيرا دا يبارلما كقل مدوغ يبوتلان مسؤولين هير قبل يهير دقمو odayaasha dhaqanka iyo xubnaha ka socda ururada haweenka iyo dhalinyarada gobolka mudug ee galmudugga duqad degmada gaalkacyo abdullahi sheekh xasan jimcaale ayaana ugu horeen ka hadlay kulankan soo dhaweynta iyo kala warqadashada ku saabsanaa gabdhahaana saaxiibadan ay maartay boqorad oo wax taaliliyo ugu horeeyaan ya gabdhaha kale walaalahay inta waa ixtiraam bayna yimidayeen tiin habladuna ku kulankan ayaa sidoo kale waxa ayuuna ka hadlay qaar kamid ah waxgaradkii iyo xubnihii ka socda ururada bulshada isla markaana soo dhaweeyay kulankan iyo dadaalada madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug ay wadaan dadka reer Galmudug ku soo dhawaa maxaan ku raadaa wasiir adiga iyo waftigaada ku soo dhawaada karaamada lagu hayay iyo qadarinta dadkan aad ku leedahay in lagu muujiyo ku soo dhawow shaqaysan labada gobolka waxaan rajaynaynaa isdhexmarka Galmudug sidoo ah jir inuu ku soo noqdo waxaan codsanaynaa labada madaxweyne ayo maanta gooshaas aan la dhalinay shaqaaqooyinkan yaryar soo noqdayna ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay naga dhamaadaan anigu ma aaminsani qof reer muduga ee colaad iyo dhibaatooyin inta soo arkay ee soo maray haddana macaanka nabadu leedahay arkay inaannu colaad soo celinay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha galmudug Umar Maxamed Diiriye iyo wasiirka wasaaradda amniga galmudug ayaa iyaguna kulankan ka hadlay waa goobahi ay dhibaato Soomaaliya ka bilaabatay waxaan nasiib daraa inay noqdaan goobaha dhibaatooyinka ugu dambeeya inay noqdaan dhibaatada degu horeeyay nabadda inuu horumaraan bayahay goobii dhibaatada kaga dambeeyay inay nabaddi kaga horumaraan ma wanaagsana dabcan shaqo waxaa la dhigi karaa muddada dhowr iyo afartan cishada ah shaqo xoog leh oo la taaban karo ayayna gaareen dadkeena waxay gaarsiiyeen inay nabadda u bislaadaan waqtiga imaanaynay waxay ahayd arin muxuu ahaa aad maarad dadku xaruur u yihiin aad u wada kacsan yihiin laakiin Soomaalidu waa la ogaado haddii xogaa waqti siiso waa iska wada dabahayaan qof kasta waxa weeye caradiisa waa iska laqaaya marka muddadu hanagu dheeraato oo dhowr iyo afartan cishaa nagu noqoto laakiin waxaan ka faa'idnay in caradii la qabay iyo culayskii la qabay in la wada laqay ugu dambeyn wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Saciid Qorsheel ayaa bogaadiyay soo dhaweynta lagu sameeyay magaalada Gaalkacyo iyo nabadda dib u heshiinta iyo dadaalada nabadeed ee ka jira gobolka Mudug. Oo lay daadawdo marka ana og inaan meel gaarin marka aan gacmaha isqabsano kulligeen ama astor aan noqono aan marka baasha dhameyno runtii waxa lagu soo riixayna waa isku halleyn weeye baan filayaa waxay tahay markan golayaasha fadhiino ragaas cabti waa kuwan hor fadhiya waxa la midayaa inaan xaggan aan ku leeyahay xarka badan xiriir fiican magac wanaagsan inuu haddii aan wax ilaahana in layga maqlayo haddaan tala keeno talada talana ay tahay nasteex inay tahay marka inta layga filayo oo asxaabta iga filayaan inukuna waxaan filayaa inta ayna diyaar ila tihiin Cabdirasaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo.